أنا مشرح التاجر أجي إلى إيران إلك يوميا قراءة شعبك أنا مشرح التاجر إلك يوميا قراءة شعبك أجي إلى إيران أكثر من السيسان وهذه شيء يا مدن يا الجمهوريين أنا مشرح نظام قدومية وراح شعب مشرح النظام حيكون لي في ديوانك كمدة صاحبي وديواننا ده كمدة يقول لي أنا وان كان مشرح كمدة ولو قد شيء تركت في من كمدة ديواننا عن صاحبها معي هل كان بديو عن كم هذا يا ترانك يموتين وعن إلهي كرجينا يا إنه إلهي حكمة بالقاس وقوة وناك يوم هذا قبل الإنسان مدن يا وحنا هاي حجبان ساحل كذا وإذا كملنا هدي أرحيل كمية دورتان وحنا يا ساحل كذا نقوله وكل شقيق أركتينا أفكارينا ستة فرن وحشمت له أيام هو المعلومات كالشقيق قدومك دين له وداعي دونا هالكل يروحوا نظن دونا طلب يتأشر ولا ريال وحان ممكن كران كيجا كنت ذلك دونا لنا كاشرة خبرة دينا أقوم دينا ويرجع دينا قف يوضع عنه وحان بنقول جامد دونا دينا بدون دونا ثلاثة يوم عنك عادين يدي بتاع حفايك برلمان واجبات كيس شقو هي مسؤولية كيس وحي أمر يستعملوا أحد كهذا ضوضها هي أجندها برلمان أنيقو متأسف جرينا يوم وحنقول كان يا دور كشرطيات قسما وضواتك وعمل برلمان واجبات قراء شعب ولا ريال سيدا كنا هي قراء شعب وأساس كديرتان كفر النمط يوم دولة النمط تلك وهيئات الكلية هيستو مثلات التوسع شعب الصوماليين وهو يد دولة النمط يد أيام أبو تهي هذا كله الدولة وحن لما كان مقاسي أن هاي إن قراء يدوي هاي هيئات الظهر لوجه الرئيس هذا الدولة هي تلك الجو وحنقبا طريقة كلية نوفرا وأن نقارن كرنو يملأ هدف كاسمها قرن كصومالية يدولة لماذا وارثو إن أي تهاي وأكانت الشرعية حرمية الشرعية سرية الشرعية يسكو معمولية الشرعية مدن ريال ولا ريال الصومالي وحيكون مع هذا قفكي وحي لصوصها في أموين وحصوص على مقرته وحان أنيقو دريمستان إنا أمانتين حق وقال مكتدين اسمو يسيين إناها قرداموني كي أي لفل من بارلمان نبي التطبات سيدينات يكي سقارات ولا ريال بان اسمو يدينو وحي فوق علي إن بارلمان والبو قبل يسيقون حلكو دي ولنجنين أي كوح يرق فرمروك سدان طلبي ذلك وكالتي شرعي أهيد حزبانه شعب حكومة تلاين لا انقلاب برلمان كعرضه سوون طلبي يشرعيتي كالكوب ينوع مسؤول حزبانه كإيمان أيام عن صوب الدين أيام انتلو أفضوبي وحالكي مقعد مدكي حقي وحالكي كمبار كي تنبيي وتعزلوغي مدشي أيام أفضوب waxaan mudanayaa ballan qaadayaa in haddii aad ii doorataan uu baarlamaankan ku guulaysto inuu salka ku dhigo oo uu tusmeeyo tubta wax ku oolka ah ee xilliga kala guurka loo baahan yahay taasoo sifo sharciya ku dhisan oo aan afduub ahayn sidii aan taas u samayn lahayn waa inaan taariikh
xildhibaanada sharafta leh mudanayaal sidaan u tilmaamay qodobka 19aad ee dastuurka waajibaadka xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka mid ah matalaadda shacabka la xisaabtanka hay-adaha dowladda guddiyada madaxa bannaan samaynta sharciyada ansixinta heshiisyada dowladda Soomaaliya iyo dhinaca ka tahay iyo meelmarinta xeerka iyo shuruucda ururada caalamiga ah ee aan xubnaha ka nahay walaalayaal haddaad ii ogolaataan waxaan idiin soo jeedinayaa talooyin ku aadan gudashada saddexdaas waajibaad ee matalaadda shacabka walaalayaal golahan shacabku sida magaciisa ku muuqato waa matalaadda shacabka Soomaaliyeed qiyaastii halkii xildhibaan waxaa wakiil uu ka yahay 50,000 xildhibaanada mar haddii aan wakiil ka nahay 12 milyan oo shacabka Soomaaliyeed ah oo aan garan karno xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin xaaladda iyo duruufaha adag ee ay ku jiraan oo abaar leh oo gaajo leh oo barakac leh oo nabadgelyo xumo leh oo daryeel xumo leh oo caafimaad darro leh waxaan qabaa tallaabo kasta oo aan qaadayno inay noqoto mid ka turjumayso maslaxadda iyo danahooda la xisaabtanka xukuumadda sida ku cad qodobka 19aad ee dastuurka la xisaabtanka xukuumadda waa qayb ka mid ah waajibaadka baarlamaanka waxaan qabaa inaan waayo aragnimo iyo casharro ka soo qaadanay dowladihii iyo isbedeladii faraha badnaa ee dalkeena soo maray xildhibaanada sharafkale waxaan qabaa haddaad ila ogolaataan inaan dhaqan cusub kusoo kordhino oo la xisaabtanka xukuumadda oo mas-uuliyad iyo xisaabtanka lagu ekeeyo hay-ad iyo qof waxaan si joogto ah u korjoogtaynaynaa islamarkaana kula xisaabtamaynaa howlqabadka guddiyada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka walaalayaal saamaynta sharciga waa waajibaadka ugu weyn ee golahani u xilsaaran yahay waxaana haddii aad doorataan darkar xoog la gelinayaa dib u eegista dastuurka iyo turxaan bixinta qodobada leh muuqaalka soo horjeedo waxaana si wada jir ah ugu dadaalaynaa inaan iswaafajinno macnaha iyo erayada qodobada dastuurku ka kooban yahay waxaan ilaahay idankiis rajaynaynaa in bilo kooban gudahooda aan ku soo gaarno dastuur iswaafaqsan oo si aan mugdi ku jirin u qeexay waxaan sidoo kale u howlgelaynaa inaan xukuumadda ku baraarujinno oon ku dhiirigelinno in waajibaadka kaga aadan diyaarinta mashaariicda sharci ay door aan gaabis lahayn ka qaataan dhanka kale sida sharciga tilmaamayo xildhibaanada baarlamaanka waxay dhankooda ay ka qorin karaan mashaariic sharci waxaa qaba in kaalintaas ay muddo ah laga maqnay walaalayaal waa xilkiina waa mas-uuliyaddiina gacan ayaa idinku siinayaa min fadlakum buuxiya doorka shariifka ah ee aad leedihiin xildhibaanada sharafta leh walaalayaal saamaynta sharciga waajibaadka ugu weyn ee golaheenu ugu xilsaaran yahay waxaan haddii aad doorataan darkar xoog la gelinayaa dib u eegista dastuurka iyo turxaan bixinta xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga codsanayaa inaad codkiina siisaan waxa uu qorshahaygu yahay waxay tahay waxaan ahay nin aaminsan sarraynta sharciga kuna dhaartay ilaahay hortiisa inaan ilaaliyo dastuurka dalka ee hoosaadka golaha iyo shuruucda kale ee dalka ku yaallo waxaan jeclahay inaan ka dhameeyo dhaartayda
mideeyo aan kala qaybin doonin xildhibaanada golaha shacabka iyo ilaalinta midnimada golaha guud ahaaneed waxaan ahay garaad shir guddoomiye keliya ee aan xilka ku gorgortamaynin wax gooni ahna ku goosan doonin aniga ii gaara waxaan ahay nin ku fiican la tashiga sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiyaan ma noqon doono nin u taliya ee waan la tashan doonaa mar walba waxaan ahay nin difaaci doono go-aanada xildhibaanada golaha shacabka ay gaaraan anigoo aanan ku dilaynin mas-uuliyadda mar aad ii jiibataan oo aad codsigayga aqbashaan anigoo ku rajaynayo ku rajaweyn in aad kalsoonidiina sii doontaan haddii alla gaar waxaan fursaddan maanta kaga faa'iidaysanayaa halkan ugana mahadcelinayaa guddoomiyihii dalkii iska casilay mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey muddadii uu xilka guddoomiyaha golaha shacabka u haayay wabilaahi tawfiiq aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin mar labaad iyo mar saddexaad